dowladda dalka Norway ayaa si rasmi ah u sheegtay inay aqoonsan tahay baasaboorka Soomaaliya xilli kulan ay wada yeesheen madax ka tirsan labada dowladooda, sida warkaanu ku eegaya wariyaheena Cumar Cabdi Xasan. xaflad lagu qabtay magaalada Nairobi oo ay ka qayb galeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjira Axmed Ciise Cawad, wasiirka amniga Mudane Maxamed Abuukar Isla Uduucaale, siyaasiyaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, danjiraha Norway u fadhiya Kenya Mr. Victor Ronbeck, xubno ka socday wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda socdaalka Norway, iyo wakiilo ka socday safaaradaha in ka badan 20 dal ay ku leeyihiin Nairobi ayay dowladda Norway ku shaacisay inay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga kadib qiimeynaya kormeer ay muddo sanadaha ku haysay, sida uu sheegay safiirka Norway u fadhiya Kenya. Horey waxaan u aqoonsanay baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya. Norway waxa ay sidoo kale aqoonsanaysaa baasaboorka caadiga ah iyo kan shaqo ee ay soo saarto agaasinka socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Go'aankani waxa uu dhaqan gelayaa bisha Agoosto 1-deeda. Waxaan ku biiraynaa dalalka midowga Yurub ee aqoonsan baasaboorka Soomaaliya, waxaana ka mid ah dalalka Faransiiska, Talyaaniga, Poland, Slovenia, Portugal, Malta iyo Estonia. Ugu dambeyn, aan caddeeyo in go'aanka Norway ay ku aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya uusan wax ka bedelaynin shuruudaha dalku galka waddanka Norway. Wasiirka amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Isla Uduucaale ayaa soo dhaweeyay talaabadan. Waxaa maanta halkan magaalada Nairobi lagu shaaciyay in baasaboorada Soomaaliya nooc kasta ay uu ka kooban yahay inay dowladda Norway ixtiraaftay. Marka taas waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Norway. Sidoo kale waxaan mahadgaar u soo jeedinayaa agaasimaha hay-adda jinsiyadda socdaalka Koofi iyo tiimkiisu aada ugu shaqeeyey. Marka ka ahaan wasaaradda amniga, guul u soo hoyata waaye. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa guul u soo hoyatay. Norway waxay ay sameynayaan oo keliya ma ahan baasaboorkay aqoonsadeen, waxay xitaa dadka kale safaarada halkan yimid maanta ay ka gadaayeen brosijirka iyo qaababka lagu qaato baasaboorka Soomaaliyeed noocdiisa kala duwan ay u sharxayeen. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjira Axmed Ciise Cawad ayaa tilmaamay inay maalin taariikh ah u tahay Soomaaliya, isagoo u mahadceliyay agaasinka socdaalka iyo jinsiyadda iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo dadaal badan ku bixisay arrintan. Dalka Norway hadda ka hor waxay aqoonsanayd oo viisa ku bixin jirtay baasaboorka diblomaatiga ah. Maanta waxay dhammaystireen aqoonsigii baasaboorada Soomaalida oo dhan, kan caadiga ah iyo kan serviceka intaba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Koofi iyo Mahad iyo sidoo kale wasaaradda amniga oo wasiirkeena saaxiibkeen Ducaale uu gacan ka geystay. Meelaha dadaalka badan muujiyey waxaa ka mid ah safaaradda oo aada iyagu ay ula dhaceen sida wax loo qabanayo. Waxaa ka mid ah safaaradda Soomaalida ee Nairobi oo uu hadda ku sima ka sii yahay walaalkeen Cali Bagadi oo gacan weyn ka geystay arrintaasoo maanta ay aada u ammaaneen. Soomaaliya ayaa yeelatay baasaboorka elektroniga sanadii 2007-dii iyadoo xilligaas wixii ka dambeeyay ay isu soo tarayeen wadamada caalamka ee aqoonsanaya baasaboorka Soomaaliga, waxaana waddanka Norway uu maanta ka mid noqday wadamada aqoonsaday jiritaanka baasaboorka Soomaaliga. Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.